beentii ugu weyneed abid aad u sheegto gabadhaad xiriir wada lahaydeen ama aad wada shekaysan jirteen maxay ahayd? Yaanoo fur cunay oon ku kala kalba cunay aan kugu socday ayaa ku yirday. Beentii ugu la yaabka badneed abid ee aad gabadh aad xiriir wada lahaydeen aad u sheegto ama ugu weyneed maxay? Dee waxaa ahayd aan isguursanno, dabeetana gastaan u dhiibo oon uga baxayba. Hooyo, tig meen oodana laabtayn ku qaadno. Aheede, ha igu soo hadal qaadin tigta. Tig ha iguma yeedhin, weligay baanan tig raacay. Naatigtu tii miyaan ahayn, alaabta dhan igala baxsatay miyaan ahayn. Hooyo, tig ha igu soo hadal qaadin, waan ka xanaaqayaa tigay. Xataa lambar na male loo raaco. Tig diidii hadda maxaan sameynaa? Dee hooyo, tagsi bay noo doon. Tagsi ma garanaysaad noo doon. Allah, waxaan xasuustay hooyo, shirkadii dhaweeyay. Maxaa lagu galaa markaa maxay ahayd hooyo? Hooyo, waxaad ka dalban karaysaa moobilkaaga halka joogtana uu kugu imanayo. Waxaad ka dalban karaysaa xidig, tiri, saddex siiro, afar gees. Dalbashadana waa lacaglaa. Ee aan noo dalbo. Halo. Halo. Magari aan hor taagan ma dhaweeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Salaatan saarayna hadaba. Walaal alaab aan sitaa. Anaa ku soo qaaday dhimala alaabada soo fur. Halkaad tegaysaa aan ku geeyaa walaal? Walaal sayladii gee. Sayladii? Haa. Ismabaa lahayn ba dhaweeya shaqeeyabe. Walaal maya uu shaqeeya dhaweeye. Maasha Allah. Waxyaaba badan baad adeegyo badan baad kaleysaa dhaweeye. Maasha Allah. Cuntadii, gaastii, adeegii dhaliferigii, xataa dameer qadiyihii ayuu leeyahay. Oo heerahu ku guurayeen oo kale. Adiga aad. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowo baan kulanay walaashay. Waan dhowahay sayladii baan doonayaa. Haddii aan jidka istaagana waad maxay hayto badna walaal xitaa qiimuhu waa u koobay waad yeesu kartaa soo ma waa ku sugi karaa okay waad maxay aadad maxay waad mahadsan weeye walaal waan dhaqaaqaynaa hadda hadaanan ku bilaabaya safarka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa screen card oo buraxa ku sugan marka koobaad channelkan dad ku cusub tahay subscribe saar gambaleelkan ku dhufo dadweynaha magaalada Burco waxaanu weydiinay sida caadiga ahayd su'aalo qosol badan oo kaftana su'aashaas waxay tahay su'aal oranaysa waxaad nala wadaagtaa beenti ugu weyneed ee abid aad u sheegto qof aad xiriir wada lahaydeen su'aashaas aanu ragga weydiinay waxyaaba kala duwan oo qosol badan ayaad ku arki doontaan Farxaan Cabdi Maxamed way farxaan cabdi maxamed su'aal kaftan aan ku weydiinay oo dadweynaha magaalada burco aan weydiinay beentii ugu weyneed ee qof xiriir aad wada lahaydeen aad u sheegto ama jacaylid ka dhexeeya maxayd abid beentii ugu weyneed ee qof jacayl naga dhexeeyo aan u sheego anagoo wada fadhinaa waxaan dhameyd hortooda soo mara markaasaan bal calaabigu halkaas suu gaadhiga iga wadaday say toogal gaadhiga ma adiga leh masaan dahayo aniga aloho kan iyo saddex kaloo laba berbera ka shaqayso midna gobolka togdheer uu ka shaqeeyaa anigaa leh gowdhe sayanta igu jiro hadda waa xayiraan maan moodaye na xayiraan maye buraa gowdhida mar soo kala badh baan leh ama hay radan ama waweynadaani dayrantii halkii baan iska raacno waxaan ku yidhi ayagu ogolaato aan isku faanaydii gowdhe intaan been u sheegana dee waa taa iyo timahaagaas ka badan kamyacadadii beenna waa lagu soo xorogaya runa waa lagu dhaqaa marka hore dumarka cabdiraxmaan cabdiraxmaan su'aal kaftan aan ku weydiinay dadweynaha magaalada Burco aan weydiinay beentii ugu weyneed ee inaan xiriir aad wada leedihiin aad u sheegato ama qof aad xiriir wada leedihiin aad u sheegtaa maxayd inaa arwaxa ahayd anigoo yurowa ka soo kacan jiray reer Burcaan yaawaxba may noqonaa intaas ma kuoran jiro tana maalinta dambe igu faantay ya anigoo baskiiro saarna waa xagga sare saarna waa jaa maxaad xajitaa ogbalayaa waa jaa u su'aal kaftaa ku weydiinay weynaha magaalada Burco aan weydiinay beenti ugu weyneed abid aad u sheegto gabadh aad xiriir wada lahaydeen maxay inaan baa in badan wada shekaysan jir muddo ilaa laba sanna inaan taa waxaan isku sheegay nin daa jira balaayo ka dhacday
مالين سيسم بي أيوة تحتلني أنا هاوشي دم إنه ديم كم تدربوا ده شيء كسرني أنا قلنا تواح أنا واحد كلين تابا واحد قلت السنة تحنا بين وديو واحد سمرة حصير إيش تيا هذا لك رياض كلك عيش تيا مالين زبي كانوني كيقول صادق تبا ثنا حيقول تربلني واحد دوني يا إن هذا بحرت سود ستي تواح كل خامه أنا قريه هكني واحد كنا الشيء كده إن هذا سود ست هل كم بال مرايا كوري مركلة دمي أيام كوري كاسي شيء دنا وين يبي كنا أي مكان دست هل كي أنا قلت هاجن أيوة حيقول صادق قبتي قالوا دي كوري لهيد سوارم حيا دوني سال ما أسمان كوري كوري ما لقى شقيني ما رأسي يقول هذا هارا حني محوها متوبها هاري هاري ها ما ده في كوري يعني خزن سيني أرمي كيو أشمان كه هاي هالكين شوي ما هو سو صاقع هارا حيا تذكر كوري يطول طباني ما أسمان حقا أنا كه الناس يدي أنقى عررة هرت تي يقويني تاسه إن أنتي نمر قاسي حقا يقعد غاغلة وش أنا كل شيء هلا با إن أنتي وان واي هرت يبقى إن أنتي تاريخ لكن إن أنتي معلومك السوق إيش كسب بحنا كس أنا كده عشرة وحنا جواح كده داي سلانتي سلانتي ذا كده عشرة مركز صاحب سكري عبد الكريم عجيد أحمد عبد الكريم عجيد سؤال كفتنا كنا دونا ما قاعد برعان وديني بنتي أقويني أبي تو سؤال كفتنا بنتي أقويني ذا أبي ده وش شكت قبر عاد حلو والله هيدنا ما بس على هيدين ما هيد بنت والله ورث هديا سؤال شاس كده شو بتصير إن مال مال ما حكمي ده هيا قبر أنا سكوا أنا وش شقيسين شرني أيوه حنسكوا هني مال وضع كدبنا قبر داس وحنو شقيسين شري يعني ديك رحيو مثلا كدبنا إن قرحيه دام شو ينتري وحكم يدها هذا يعني يقول طيب وحنا هين كم صعد السوق كودي وهاي جو أرتمي أنا جو قرمز هو ديدا يعني يكون حرقونا يا هذا كودي كدبنا إن أنتي هذين كي ولا بلنتي وهاي يقول تري كالي إن وانو تجي كدبنا هاي يقول تري هذا رصف فارد إنه كار وهاي يمر بحد دانا هين أنتي يكون حرقونا يا واتا بين تام شو ينتري سلاسي أو حين تكدم بيلاي وحكر عيدا كالجور بقى إيش كرعي كودي ليش يقول كل جورني دي يا واسيدا عبد الله اسمع جا عبد الله اسمع جا سؤال كفتان كودي دي وانا ما قاعد براوديني ان بنتي اوغويني قبل حريد وضع الحيدين اما حريد كده حماس جعليدين اد او شيكتا ما هي تاريخ دا ان الاوتوم يلا سو كوبي كريا ولا هي ما اوغوينا برتي اوغو ده تريد فوق من خسارايا يا هذا ده فوق انت دبر كيو سو حري قليه فوق أنا قلت أنا عارف شو دسه ترى ما حيبرقع ما عارف ترى ما البعر سيدي ما عندك كلام غلنا المحاد كيسس لما ما راح المحاد كيسس سؤال كفتان كويدينا ودزوناها مقالة برعان ويديني بنتي أقوينيت إيه أبد إن أنا حير أذو ذي الذي هنا أذو شكت أما قفا إن أنا أستعري أنا أذو شكت أما عاد تان هو يد كورة فين بقى أنت يا سيتي أنت يقو قبتي تعسر ها ترى ما حد تويد دول way ku yar dhawnte deetana waxaan iman tabaya intaas aan kaga baxay deetana anigu absaq suudaan way absaq su'aal kaftaa ku diin aad weyna magaalada barcaawdiinay beentii ugu weynada abid gabadhaas jacaydana ma xilwada waxa beentii u horeysaan ugu weynayd aanu sheego gabadha xilwada lahaydana ma jacaydana tii dadku way iska been badan inoo jacaylka ku dhisaa been badan ba jacaylka ku dhisaa been badan تم مكافحة التوشيك يا هتان أركبة. هذا الشيء سهل. هذا بن الشيء. هذا كورنا سامر. وها كورنا يا. وها لا يا يا. بلو دايم محي محل ليش ركوادي. أنا مصاب بحيوان حيوان دا يا تطور. هذا أراي. هذا دورته. مركات وحويان. تمر كبين بلو الشيء كيف أقوله ده. كأنه ولقي سحر كليه. كنت أنا ولقي ده. ما عايز سلطان قرحان. وي سلطان سؤال كفتان كودي وانا ما قاعد برعاوي ديني بنتي وغني ابي دا بشكت كبار الحلو والله هيدنا اما جعلدان وهاي دانغو ستيد ويلا انا ري ستيد ديدي بكلي ودلك جوغا انت كلي ريت جكت انا دلك جعلاد ما غراي تاسيت برك ما حا دعي انت كدبي دبي كدبي عافد دي بوغا تي بوغا ركا باي يا عافد ديدي وحي غبار اقود ورغنو وغيرناي قال سدد بان دشي وينو مسان سدد بان هو تطبدي كلام مقنتا يا هويدا يا باهي كلي يا ودل كجوك انا وانا ولا كتر عسير كان كاكو عبا كويرد لا شرف دي ما تورك دمي بيو تير انا قاعد ودور انا عقو وغيرناي وي ادون واس
magacaygu waa Jaafar Jaamac Ismaan. Way Jaafar, su'aal ka fataan ku dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Su'aashu waxa ku noqon sabeentu ugu nadeeb aad gabadha xilwada leedahay u sheegtaan. Bentii ugu weynayd ee aan inaan u sheego. Ni waxa ahayd waqtiyada kamid ah baan inaan u sheekaysan jiray ba argeysiga timin moogta. Marka inanta Ismaanaan arago iska sinaad phone-ka noo iska yara. Inanta markay ii timi inanta waan ku yara qancig waayay moogta. Kabaadi dadana inantii waxaan ku wari waan kula soo hadlayaa inantii markay iga tagtay baan habeenimada garaamsa ku noqday oo ugu geeba dhintay oo mi banaado meedkii baan soo sidnaay iska tag beena sheego inantii way joogto magaalada igu tim deegaan si aan de ku diro de qof weyn oo de ku yimo yara adag deesad ku dirlayn noo waxaan ku noqday waa geeriyeysanay marka geeridu dhamaato hayno haad inantii sidii way ku tagtay waxa inta ka dambeeyay wallahi day markii damaan waxaan ku wariyay geerida bay la dheeraatay inta sidii baan day mar haday gurigood iska ga noqotay waa iga ceyb laaday boqti sidii bay ugu dambeysay inaad ha magacaygu waxa Cabdullaahi Cabdulle way ahmed si aan ka fataan ku daad weyn ahmed magacaad Burcaan weydiinay beenti ugu weynayd ee abid aad u sheegto gabadhaad xilwadaan ahayd ama aad wada shaqsin jirtaan ee beenti ugu weynayd aan u sheego waxay ahayd inantii de isoo garacday aan la balamay ee dee macnaha aan meel taagay ee aanan u tagin taas hayeeyh marka qab nuucay bal noosh qab nuucay u dhacday beentaas tii beentii qaabkay u dhacday waxa weeyaan dee qaabkay u dhacday waxa weey ayadoo intii soo garacday dee aanan halka u tagin meel taagay ayay iska qayb waanka saasay sax waxay aad bay ahmed maxamed ah way ahmed maxamed su'aal ka fataan ku weydiinina dadweynaha magaalada Burcaan weydiinina beentii ugu weynayd ee abid aad u sheegto gabadha aad xil wada lahaydeen ama inaad jecleydeen waxay ahayd inanta xilirku u weynaa beentii weynayd waxay ku jecelaan jecleenba oo beddi inaar waxa u dhacday deewu aanu kaliy beerlahaas imika kalmad ama ku jacalay dadku waxa u yaqaan kalmad yar fudud laakiin kalmad fudud ma qofdan dareenkiisa taabanaysa waan ku jacalana kalmad yar ma aha oo kalmad been weyn ku sheegay sawiye beerid been yar ma boo been weyn weeyaan taas aan ugu weeyaan asaas way adduun ha yasiin awil baleena way yasiin awil su'aal ka fataan ku dad weynaha magaalada Burcaan weydiinay jaasas waxa kornisa beentii ugu weynayd abid aad gabadh u sheegto ama qof aad xilwada lahayn aad sheegtaan maxay waxa aad anigu laamida xambaarsan oo mid hayd ayaan idin waxaan wataa wentan hadda kan ma hayn iska daa tig ma hayn iyo kowdeed tee aakhirkii waxaan kaga yeersiyay runta ku xalli ya anoo lugeynayaan u galayde kowdeed dadna dhacay tee wixii dhacay baa ka dhacay ilaahay booga ya maxay tidhi marka tee way yaabta aad iyo aad bay yaabta runtii kowdeed liidkaana raacood maritoon isku gaayay dambaysay ha wala kowdeed halkaas kaga baxaya Abdikareen Ibraahim way aad kuna su'aal ka fataa ku weydiinaa dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay su'aashaas waxay koornaysaa beentii ugu weynayd abid aad u sheegto gabadhaad xil wada lahaydeen ama aad wada shakisan jirteen maxay daano furcunay oo ku kalaan kalba cunay aan kugu socday ayaa ku urday ay ku kalaan kalba cunay aan kugu socday tabantu ay ku tiri ma dhameystay sabab uu naxariistay baa ka qaaday roodhibaad raaliga barta ay ka arday tabanta suugay dibisay aad ku salaaday inta ka dambeeyay maxaa dhacay taban ku kala tagnay baa walaal tahay wallahi baa loo sheegay ah Cabdirsaaq Maxamed Cabdulle walaal way Cabdirsaaq Maxamed su'aal ka fataan ku diininaa oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay ee beentii ugu la yaabka badnayd abid ee aad gabadh aad xil wada lahayd aad u sheegto ama ugu weynad maxay de waxa ay doon iskuursano deetana gastaan u dhiibo oo uga baxayba ya deetana arkaas ay ku duushay maxaa qab nuucay u dhacday beentaas de waxa way weyn iskuursanina deetana markii dambe adigu waxba isku hagaag waayay mar hadda isku beeg mooyidina deetana de ayay dhacdo waad u gasaysaa de ya waad u gasaysaa gasaysaa maxay inaad sameysaa taa waa qanacay marba meel bay ku soo wareegtaa maxay markii dambe iska tagtay Nur Balana Nur Hamcha way Nur su'aal ka fataan ku diinada weynaha magaalada Burcaan weydiinay beentii ugu weynayd abid aad u sheegto gabadha xil wada lahayd ama aad wada shaqsin jirtaan een kulliday een beenta marka xagga xiriirka leeyahay kulli beentii ugu weynayd aan u sheegay waxay ahayd anigoo de meel joogo kale ama
هول هذا عروس هيا أيون يشري وحنا صوص عارن هاي كاري لانكروس يري يرسير أوكي مريا لانكروس رمات صارني ما صارني آه ما يصير في الديو ده حنشوف يشري وغيران إن تصور قيني شيء حيان مودي أديا ساسة هذا عمر كم حتى ده بيحكي ده كده بيجي وا وا سيدو مسكي ودي ده وا اسكت صوت ما قال يقول على شاكر إبراهيم بعدها. شاكر إبراهيم وسؤال كفتان كويدينا. ودونها ما قال إبراهيم ويديني. شاشة شو حكورنا سبنتي وين إذا أبي دادوش شاكر تقبل الحلو ولا راح يدين. أما أشجع يدين محي. ولا البنت وين إذا شاكر راح يدين. أنا قوم ميت شوكة. هاي يلا فاضي. تذكر بس ترعى ونقول منا. تذكر بس نقول ديرهم لنا كنا سكون معنا. مين هو شوكة؟ صدع سعد مخميش فريدي. أي قصة علش. سلام بركة حلو. تاسف. بركة ما حدعي. تسيدي وكوكا بحرير كذا. سيدي وكوكا. Sasa. Sasa. Wait, I don't know.